ba jeega iyo qashan anjarno ama gibirta dharaanti ee laan dheeru way meenaha baasa moorman baahan hadii gibirta hijaab intar meel leey wariya joog meel araays dadka intaa ayaa eta marka heerka la sheegay rasuulka sheegay kamid eta langasha aayirta diintina muuji way hadii muujiyo la ara ee meel araays laan huu eta intaka dhidi habsan mutaysada dambuusan lahayn korka la kasaaro marka ilaahayna beed baadi ilaahayna abuuradi u sii magantiska jirna u sii tala saaradaan inoo hadda marka filim liska duuba oo lisra kaatay daliilaha dad oo ku sheegdi waxyaabo badan kala yahay in ka ziyadeen oo kamid ah laanka markii bay dhow roogsi u sii libahan ka hadalow xamar hoob koy bisad agnagadaw taas naftir jaba oo ku shaka oo ka jiraan dad badan oo ama dhoorsanaayeen liliyo may kiyaabe ino jab naftir iyo yoob la sarfaday meel araayso la dardari gibirtan adilla bandhigi aan ma aragna niyo meel araay banaan jay mar orjay orshay geed ma qobsada maradis geed ma qobsadaas may weeli gibirtaas horta gibir hoob la armaalaade noo hadii islaamna ma ka dhagamaan iyo hadii dastuur ahaan warjay goonu hoobna islaam ka dhagamaan gibirta ilaahay diintis guri sheegdeen roogda guriga ka adkaata ilmoogasay gurigaas bille idis hartaja maraayid iyo naga hartaga dhalaalgay gaabjay ilmoogasay asluubtiyo tarbiyad iyo fiirid walaagas dan wal hajjibi wal thuluth iyo wal jinni yaari siyaad bar markuu soo diiday inuu dhalaag imigil jinuu saaray marka bilaad inta may gaadatay wal thuluth wal jinni tiya dhaadatay meena wal rubu ma jiraanti ama marka hadistis iyo walu saxayabohi usiga abuuri ku kufri inuu adduunyada korje ka faday hawlama alle misweydiyas may weelay heendab ilaahay lan hajibi heendab binaadin kaas madahi yow markii inuu la hagar iyo la haduub wal iyo jeesideen guri lan taragali gurigii lan ka taragali oo biyo diideen walaagiyo shalay ilaahay aayatay ka been ko doran kale aan dhaman waliba aragna inoo balaag madaxweynnimana ogolayn daliil tabeen kanaagta ma ogol tookadan lama etaba inoo balaag madaxweyn kanaagta aan heeri waayay marka taas dartii dadka muslimiinta duhul iyo koo wadaha aan oo jahannama oo diintii onka ka taabeen laagnoob diintiska taaw kulli meeliseeda wal ogiyo tan jubilan hadii hal marka darada jubilan hadiiley maraf la dhulku u sadeega maalaadina umay laaray wal hoog koob la kooga gaad hoog leh keen kanaga zaayan dhulkaada sheegay dhul moqon way dadka metelaad meel ka muujiyaan amin waraadna sheegi dad metelaad meel ka muuqayaan ma dadkan hamarada ka sheegay amal leey dad iyo dharka atal ka haysto masir iyo ka hadal korne maga bedaantan korlay digri mirflikeeyin ma qaybta hoosba dad la qabo amal ee way marka dhulkaas dadkii furud lahaayeen oo gaantiyo ilaahay ku furud lahaay dhawaato dheerato kooyi doonan laakiin dhimanta digri mirfla saansaanta adduunyada keen sheegi hadii ururo kala oo ilaahay higay ku socdaano diin islaam ka dhagamaayaan Soomaali la wareegan oo adaalada ilaahay dabaqan taas goonu wa dhaxda ka jir in kasto markaas naftir iyo obsadaana goob eeta laankii shalay lahaay sidii adoon ama la in la dhagmo doono xaqooqdi boqolkiiba boqol aan hala doon may weeli laankii binaaadin kooba qayimki ilaahay ka abuuri aboodi ilaahay si oo ah inoo sagaal bilood ka dhaladi wali hungni diid wali faylana ogolaada dhimasho ogolaada dhig geyshaba dayusnama aqbalna laankii intaas ba hadii aqbal qoom kasto kooy wal iswarsada lanka wali galaw wali gudaw may la faday inoo la ogaado marka aalamkan hooga la ka hisaabtamay moojmay ka hisaabtamay badanaan lankan wala iska dhiciyo kore wala diiday miday sanya seeftisa banaanka hal bahay hoob dulmo la kasuubi walki tijaabiyaar tartiib dowliga markii dadka aamaha miinki
ka afuufay hornaki aame marka dadkan dad la afuufay la dhameysidiyo marka la mishay leey inuu ilaahay diintii san gargaar dad diinta difaacayaan halaal ee umada cadaalad u soo biyaayaan Soomaali ee kibad baadiya goob ilaahay sheen nasrigaas ma ku qursano yaabooga diinta islaamka goobta inuu diinka mar un hanagada may hube sidii geerida ay muuban hube inoo dad digdi marfle ee masir jo sadabe metelayaan insha Allah kooyo doonan dul jo qahaadena sidii araare baham banaan bahaasi sokodorognaan banaan baha doonan meeli shalay la ka galay la ka gaday la ka jaajusin iyo ogaado doona gaamo isqabsado doona khayraadka dul jo dhaxyaalona ka filan digil marfle dibid manbaahan gudu manbaahan may iska ka filan in gobolada iyo dhaxadii oo iska ka filan in mooshima taageero Soomaali kala iyo in taageero dibideed manbaahan hadii iyo iska kalsoonadan iimaan jo goban horto wala lakiin sheegow qadiyada lakiin sheegow baas weydiyo wad aragas qadiid ma aayo lanka jaayfeyo lanka amaano dhaxadiyo maalanto lanko biikin shibe male marka intaas may muujiyaase tusaalada bay ee inoo qadiid ad ka teeganta iyo umada gaal iyo muslim markaati keyin qadiidaasna maalum un wal kasto la karun sheeg maalum un miraasho way gurude adi arag doonto banan dhiman oo dhimanoona taariikhda ku husaas adno lona miraasho wal gurude may weelay digidi marfle marna raala maka ay ino muslim lud barumung ee qashan kalo la sheene mana aan faayaan ilaahiyana abuur ilaahigina abuur sabab ah ino rumayn ama ino dhiman wal ka dhahay male marka malaayinta ad hada tiriida Europe iyo America ku noolan oo sheekiyaalka kamid ah oo aqoonyahanada kamid ah digidi marfle dadkaas ma tiri dadkan hamar la ka hareeyay oo wali kulayna hadii digri marfle la dhibaatay ilaahay amurtis madde digri marfle la dhibaatay deegaanadii ololayaan gaaji dilaas mahadalayaan markii digri marfle masir jay dadnimadis ama hamujeelar mal aadnu hal mar has la fuugayaan ya markii dagaalkii Ukraine dhii amalkii yahuuda ka gaaday Palestine ka gaadi si hanqayliida gaalada galbeedka amal diinta qaar sheegadaan intiyo badan oo magaa joonnaagay hiraab ee bariya kamid haay kuwa kale degin oo magaagasay oo naag marnana nin huwi korn kuwa dibido marka magaagas maylikiinka ka weeriya konfurjinka ki boona guulay aakhiri lan wada badany meel horta lan taab dadkan saasu su'aalo kaladi waydiyaas welcome dhawaa way kan dhahaynay war dadkan hotel wada xamar ku jira oo digla oo mirflaha tale siyaasiinta ah war dadkan way rakaatayse yihiin nin iyo naag ba tahay ceebta dadka jacaysay waxa waa weyn oo soonka garsamaan way may kalo meelanka ada siyaasiinta ama Jubaland ka jeedo ama koonfur galbeed ka jeedo siyaasiinta litu gobolnimo talaayaan jabid lang lang ilaahay ina hariisimo shama ka kaataysan
dadkuna masiira ku sugaayaan warlankaas u soo ba warlan u sugee bo wal gaab daran lo ku soo bi ee hoo u saxadale aron walaagi la hadhikaw koo aamusan olol huma la ciifa kaasa masiir ku sugo kaas adi horeeyo ko sugooy ma masiir digi marabna ma sheenaw kiishayna ma ka talada kor bal wa inoo dadka masgaadi horowdi orakaatadi gashinka langahayn inoo kor an kahan diidan langaas rakaato dadka digi marafna wala hada sheeg diway haqiiqo way bi kama dib aan hoteelada magaalooyinka la ka dhisay.